ii sheegaysaa adiga wixii kuu qornaayay wixii laguu qorsheeyay inta faraha ka qaadid cibaadadii ilaahay subxaana wa tacaala, ilaahay wuu ku abuurtay maala, yacni kuma abuurane. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu abuurtay inaad caabudid, allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu abuurtay in aad aqoonsanatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawi, waxaan rabaa inaan ka hadlo dad badan oo waxaan ku arkay social mediaha soomaali u badan oo weliba rag iyo dumarba leh khaasatan, laakiin anigu waxaan inta aan arkay niman u badan magacnin wata, dabcan facebookyadooda ku qoraya magacnin, oo waxaan arkay diinta islaamka ka baxay oo diin ay haystaan aana garanaynin, laakiin isku tilmaamaya in ay haystaan diin ka wanaagsan diin aan ahayn diinta islaamka. Dabcan say iska dhaadhiciyeen iyagu, waxay iska dhaadhiciyeen in ay haystaan diin ka wanaagsan diinta islaamka, waxayna iska dhaadhiciyeen diinta islaamka inay tahay diin qalada oy horay u haysan jireen. Waa diintii lagu soo barbaariyay, waa diintii hooyadooda aabahood, waa diintoodii macaaneyd ayay caqligooda waxay ka dhaadhiciyeen in ay tahay diin faalsa ah iyo diin aan jirin. Dabcan waxaa ila tahay dadkaasi iimaankooda ayaa daciifa, qof kasta oo muslim ahna wuu og yahay dadkaasi dad caqligooda juusta yahay in ay aan qof kastaoo islaam ah way og yihiin, ama qof kasta oo caqli u saaxiiba wuu dareemi karaa wuuna fahmi karayaa dadka caynkaas oo kaletaa in ay yihiin dad caqligooda uusan juusta ahayn, iyo dad maxaa la yirahdaa iimaankooda uusan buuxin in ay yihiin wuu fahmi karayaa. Dabcan anigana ra'yi ahaanteeda haddii aan fiiriyo dadkaasi waxaan dhihi karaa waa laba mid, waa dad caqligooda aan time ahayn ama dad aan iimaankooda juusta ahayn oon buuxin, iyo laba mid, iyo midda labaad oo ah dad hunguri qaaday, hunguri baa qaaday, hunguri ku qofkaas hunguri baa kaa qaaday, ma hunguri kaa qaaday mise seefi walba waxaasa disha mee dihi jiray soomaalidu, seefi disha ayaa roon, qof hunguri kaa qaaday qof seefi kaa disha ayaa roon baa la dihi jiray. Waa dad hunguri qaaday oo ku dhoofay, oo dhoof ku raadsanaya, oo wadamada gaalada ah dhoof uga raadsanaya diinta macaan ay u dhasheen ku barbaareen inay ka baxaan oo qaataan diimahan kaleeto oo wixiinaanan garanaynin, oo diintoodii saxda ahayd, oo dad fara badan oo maanta gaala ah ay soo galayaan oo soo islaamayaan, oo intay arkeen diinta saxda xaqada inay tahay diinta islaamka. Dabcan dad badan oo gaala ahaa oo diimo kale haystay ama diinta kristaanka haystaan ama diimo kale fara badan haystaan, diimo way fara badan yihiin kaleeto oo gaalada way fara badan yihiin ha haystaane, ayaa waxay ogaadeen diinta saxda inay tahay diinta islaamka, sida lajigeedna ay kusoo galeen oo kaga soo baxeen diintoodii ay haysteen soona galay diinta islaamka ayaa buuxa oo jira oo dunida tan nagula nool. Dabcan dadkan soomaalida ah ee afka soomaaliga nagula hadlaya run ahaantii aad ayaan uga naxaa oo jirka ayaa dubaxiya marka arko qof walaalkay oo soomaali ah oo diintii macaaneyd lagu dhalay lagu barbaariyay ka tegaya markaan arko saxda ahayd oo u jeeda inay sax tahay diintan, diintii saxda ahayd qowlkii ilaahay uu ku yaalay u arkaan ayay ka tegayaan markaan arko wallaahi inay ka tegeen oo diimo kale qaateen, aad ayaa jirka ii dubaxiyaa, aad ayaana uga xumaadaa uga qirooda ka anama booskooda inaan ku jiro oo kaleeto. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynayaa haddii dadkaasu leeyihiin hanuun inuu soo hanuuniyo soona hadeeyo dariiqii islaamkae saxdaana uu kusoo hadeeya, ilahay ka rajeynayaa subxaana wa tacaala, ilaahay ayaan u baryaya haddii. Dabcan dad badan oo wax arkaysaa soomaali ah oo ku oranaya oo indhahayga anigu ansaaray, ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa sidaa yiri, haddana muxuu sidaa u yiri? Allah subxaana wa tacaala ereygaas markuu soo dejiyay, haddana ereyga muxuu kusoo dabadejiyey? Yacni mathalan ereyaadka ilaahay subxaana wa tacaala ama kalimaadka allah subxaana wa tacaala ama qowlka ilaahay ee mutashaabahaadka isishabaha ayaa waxay ku leeyihiin ereygaasuu yiri, haddana ereyga ilaahay muxuu u yiraahday? Yacni waa amar ku taaglays ama waa isla weyni ama kibir ku jirto ama iimaankooda daciif ayaan dhihi karayaa. Allah subxaana wa tacaala soo hadiya haddii hadis leeyihiin qalbigoodana hadiis allah ha geliyo, iimaankoodana allah wuxuu xoojiya ayaan dhihi karayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala amar kasta ama kelimaad kasta uu soo dejiyo cibir qaadasho iyo mucjiso ayuu uga dan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimad kasta soo dejiyeyna gadaasheeda waxbuu uga dan lahaa ayuu soo dejiyey rabbi subxaanahu wa tacaala. Dad ayaa waxay ku oranayaan allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yiraahday markaad xabiya biyo ahayd ayaan qoray naarijana waxaa geli lahayd, maadaama la ii qoray xabiya biyo marka ahaa naarijana waxaan geli lahaa maxaan iska. Waxay kuleeyihiin xabiya biyo maadaama markaan ahaa la qoray naarijana waxaan geli lahaa, maadaama ay qorantahay naarijana waxaan geli lahaa, ay qorantahay haddaan naar geli lahaa, ay qorantahay haddii janna aan geli lahaa, ay qorantahay maxaan iska daalinayaa, maxaan cibaadada ka sameynayaa, maxaan ka tukanayaa, maxaan ka soomiyaa bay kuleeyihiin. Indhahaygan saaray oo wallaahiya waan arkay dad waxaas ku dhahaya. Allah subxaanahu wa tacaala markii lagu duugo oo aad dibatido qabriga gashada wuu ku su'aalayaa, ama naar ha kuu qornaato ama janna ha kuu qornaato, laba malag ba garbahaga soo istaagaysa wayna ku su'aalayaan, waxayna kuleeyihiin maxaad soo qabsatay dunida intaad joogtay? Salaadaada hadday saxnaato oo sax noqoto waad guulaysatay, soonkaaga kadaalika, sadaqadaada sidoo kaleeto, ma fahantay? Haddii su'aalihii lagu weydiiyey aad ka jawaabi weysid maxaa kuu yaala meesha aad dhigatay?
ii sheegi kartaa waxa ku yaala meesha aad dhigatay walaalkayga muslimka ah walaashayda muslimada ah ama walaalkayga iyo walaashayda diinta islaamka ka baxay ee ka baadiyoobay ee maskaxdu laga qufulay ee ka qufulan tahay oo waxaan ku weydiinayaa ma ii sheegi kartaa waxaad ilaahay la hortegi kartid barika maalin su-aalaha waxa ugu ii sheegaysaa adiga wixii kuu qornaayay wixii lagu qorsheeyay inta faraha ka qaadid cibaadadii ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay wuu ku abuurtay maala yacni kuma abuurane allah subxana wa tacala wuxuu kuu abuurtay inaad caabudid allah subxana wa tacala wuxuu kuu abuurtay in aad aqoonsanatid allah inuu jiro ma ii sheegi kartaa cibaadadii ilaahay uu kuu soo dejiyey uu ku yiri ku cibaadayso oo samayso berika maalin marka lagu su-aalo jawaabihii aad siin lahayd ma ii sheegi kartaa maxaa ilahay la hortegaysaa berika maalin saad ugu baahan tahay bangiga dunida inaad buuxsatid ayaad ugu baahan tahay bangiga aakhira inaad buuxsatid waa inaad soonkaaga salaadaada sadaqadaada aada samaysid waa inaad ixsaam samaysid ma ahan inaad iska soo taagnaatid walaalkayga muslimka walaashayda muslimada ahow ama walaalkayga ama walaashayda ka baadiyoobay diinta islaamka ee saxda ahow ee qalbigo iyo maskaxdu ka qufulan tahayow ma ii sheegi kartaa waxaad ilaahay beri la hortegi lahayd allahi ku abuurtay ee adiga oo bini aadan ah bini aan ahayn bini aadan bini aadan kaa dhigay maxaa la hortegi beri ma ii sheegi kartaa waxa la hortegi kartid bal caqligaaga dib uga shaqaysii walaashay ama walaalkay ee ka baadiyoobay diinta islaamkaw caqligaaga dib uga shaqaysii